lix qodob oo saameyn badan iyo qhatarba ku keenaya gobolada c c iyo somalilan ayaa kasoo dhex muuqday nuxurka warsaxaafadeedkii ay soo saartay dowlada federaalk soomaaliya xal ma u noqon karaa war-saxaafadeedkaasi dagaalka maalintii labaad galay ee ka socda laascaanood dadka deegaanku ma u arkaan inay garab ka heleen dowlada federaalka somalilan ma u aragtaa in dowlada dhexe ay kusoo duushay laascaanood puntland ma u aragtaa in dowlada federaalku ay ku dhawaaqday tillaabo xaluu noqonaysa colaada laascanood mase ka qayb qaadanaysa ahmiyad gaara inay siiso warmurtiyeedkaas iyo dhaqangalkiisa waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale lix arrimood oo ka duwan kuwaas oo saamayntoodu ay khatar badan tahay isla markaana nuxurka warsaxaafadeedkan u abuuri karo aan ku xasuusiya marka hore beyjka fallowgare oo sheergare la wadaag saaxiibada dhambaalka wararka aannu ku bilowno kadib saacado ku dhow afartan iyo siddeed saacadood oo afar iyo labaatan saaca ka badan oo la sugayay dowladda federaalk war ay ka soo saarto colaada maalintii labaad gashay ee ka jirta magaalada laascaanood ee gobolka sooc ayaa wasiirka arrimaha gudaha federaalk iyo dib u heshiisiinta xukuumadda soomaaliya axmed macalin fiqi oo ku hadlaya afka xukuumadda iyo hay-adaha dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa soo gudbiyey war-saxaafadeed ka yimid dowladda dhexe kuna socda colaadda ka jirta laascanood iyo sidoo kale jilaayaasheeda waxa uu wasiirku uu sheegay in dowladda dhexe ee soomaaliya ay ku baaqayso in si deg dega loo joojiyo dagaalka in wada hadal iyo wadaxaajood lagu xaliyo arrimaha colaadda keenay waxayna dowlada federaalku ayu aqoonsatay colaadda laascanood mid arrimo siyaasadeed huwan oo haba yaraatee aan ku dhisnayn qaabab kale dowlada federaalku waxay aqoonsatay go-aankii kasoo baxay odayaasha dhaqanka iyo garaadadii maalmihii lasoo dhaafay kusugnaa magaalada laascaanood ee gobolka so waxayna sheegtay in ay taageereyso in aragtida siyaasadeed iyo sidoo kale midda deegaan ee dadka gobolada a c c ay tahay miday xaq u leeyihiin mudana in la ilaaliyo maadaama ay tahay xaquuq dastuuri ah xoriyadda hadalka iyo sidoo kale dimuqraadiyadda intuba taasoo ka dhigan in dowlada federaalku ay aqoonsantahay islamarkaana ay taageerayso war murtiyeedkii kasoo baxay odayaasha dhaqanka iyo garaadadii maalmihii lasoo dhaafay ku shiirsanaa laas cano kuwaas oo sheegay inay hoos tagaan dowlada dhexe islamarkaana aynan ka tirsanayn somalilan waxay sidoo kale dowlada federaalku ay sheegtay in dhinacyada ku howlan dagaalka looga baahan yahay inay gacanta kala baxaan waxay sidoo kale dowladdu xaqiijisay inaynan jirin koox argagixisa oo kusoo duushay laascaanood ama deegaano kale oo ka tirsan gobolka sool argagixisadu waa mid oo waxayna sheegtay in aynan deegaanadaasi ku sugnayn oo dadka deegaanku ay yihiin kuwii deegaanka iska laahaa war-saxaafadeedkan waxa uu kusoo aaday maalintii labaad oo uu socdo dagaalka ka socda magaalada laascaanood ee gobolka sool madaafiicina lagu garaacayo magaalada ciidanka somalilanna ay helayaan gurmadyadii ugu cusla madaxweynuhuna amar uu ku bixiyey in lasoo qabto dhammaan ka qeybgalayaasha colaada ka jirta magaalada laascaanood ee gobolka sool marka laga soo tago xogaha laga helayo laascaanood oo aan dib ugu laaban doonno waxaa jira lix arrimood oo ka abuurmaya war-saxaafadeedka ay soo saartay dowladda federaalk ko dadka deegaanka markaan ka fiirino waxay abuureysaa inay ku dhiiradaan dagaalka islamarkaana ay helaan weji adeyg iyo inay dowladda dhexe ee soomaaliya ay u muujisay in ay u taageertay go-aankeeda si beesha caalamka iyo sidoo kale dunida inteeda kale aynan ugu arkinin meel argagixiso ka dagaalamayso oo loo aqoonsan karo in ay tahay meel qhatar badan waxay sidoo kale dadku ay ku dhiiranayaan in ay ku dhawaaqaan oo ay sii dhaqaajiyaan qorshe walba iyo tallaabo walba oo ay ku hirgelin karaan go-aankii ay soo saareen kaas oo dhidiibada u taagaya maamul gaar ah oo ka hana qaada gobolada a c c waxay sidoo kale dadku ay xasuusanayaan oo qodobka saddexaad ah in madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu fulinayo ballanqaadkiisii ahaa in gobolada as c laga dhisayo dowlad goboleed hadalkaas oo sanado ka hor xilligiisi xilheynta uu ka jeediyey magaalada jowhar xilligii la dhisayay maamulka dowlad goboleedka hirshabell arrintaas oo ahayd mid inmuddaaba fulinteeda laga sugayey xilli munaasaba oo dadku ay doorteen inay maamul dhistaan islamarkaana waxay dadku ay dib u jalleeceen oo ay dib u milicsadeen ballanqaadkii dhinaca madaxweyne xasan sheekh maxamuud taas oo ku abuureysa inay ku adkaystaan sidii dowlad gobolleedkooda uu hirgeli lahaa waana mid ay dowladda federaalk kaga helayaan maalgelin iyo sidoo kale mashaariic iyo taageero intaba qodobka afraad ayaa ah mid khatar badan wuxuuna horseedayaa in dagaalku uu sii xoogeysto islamarkaana somalilan ay xoojiso qorshaheeda ku aadan gacan ku-haynta laascaanood iyo soo qabashada garaadada muddada lasoo dhaafay ku shirsanaa laascaanood maadaama ay dareentay taageerada dowlada federaalka waxay xukuumadda somalilan ku dhawaaqaysaa in ay laba jibaarto howlgalada ka socda aagaase waxay sii dhiiri gelinaysaa khatarta ah in somalilan ay u aqoonsato dadka deegaankaasi inay yihiin argagixiso isla markaana ay sii labajibaaraan howlgallada ciidan ee ay ka wada gobolka arinta shanaad ayaa ah in uu burburi karo isla markaana uu burburay qorshihii urur gobolleedka igaad iyo sidoo kale madaxweynaha dalka jabuuti ismaaciil cumar geelle ee ahaa in ay wada hadal iyo wadaxaajood gudaha somalilan ah lagu dhammeeyo dhaqdhaqaaqa ka socda magaalada laascaanood mar haddii dowladda federaalku ay taageertay go-aanada odayaasha dhaqanka iyo garaadada waxay ka dhigan tahay in cismaaciil cumar geelle doorkiisu uu halkaa ku geeriyooday oo uuna sii socon doonin isla markaana uuna sii wadi doonin wadahadallada iyo faragelintii laascaanood waxayna taasi abuuri kartaa in dhinaca kale madaxweyne muuse biixi cabdi uu taageero ka helo dowladda jabuuti mar haddii madaxweynihii uru goboleedka igaad taageerada ka helayay guud ahaanba qorshihiisii iyo go-aanadiisii iyo dhexdhexaadintiisa ay meesha ka baxday arrinta lixaad ayaa ah mid ka imaan karta dhinaca puntland puntland waxa ay soo dhoweyn u sameysay dadkii kasoo qaxay magaalada laascanood waxay sidoo kale qaabishay dhaawacyadii laga soo daabulay laas canood kuwaasoo la dhigay isbitaallada kala duwan ee degnada puntland haba ugu horeyso magaalada garowe oo wasiiro iyo mas-uuliyiin ka tirsan puntland ba ay maantay isbitaalada ku booqdeen dadkacsi puntland waxay dareemi kartaa in ay gacanta kala baxdo gobolada s c iyadoo kasoo horjeeda go-aanka dowladda federaalka maadaama goboladaas ay rajoweyn ka qabtay in ay kusoo bieraan puntland oo ay ku leeyihiin xilal kala duwan oo iskugu jira herheer baarlamaan heer xukumadeed iyo sidoo kale heer gobol intaba puntland madaxweyne saciid cabdulahi deni khilaaf adag ayaa kala dhexeeya madaxweyne xasan sheekh maxamuud mana taageeri doono go-aanada dowladda dhexe ee ayaha fog ee gobolada s c tani sidoo kale waxay abuuri kartaa qodob ka baxsan arrintaas oo ah in dadka deegaanadaasi ku nool ay waayaan miceen iyo gabaad maadaama puntland oo daris la ahayd oo ay u qaxayeen dhankeeda ay abuuri karto in ay xoojiso dhaqdhaqaaqyada kaga imaanaya deegaanadaas mar haddii ay horay ugu tuhumeysay somalilan iyo deegaanada gobollada waqooyiba in ay ka imaanayaan shakhsiyaad cadow ku ah nabadgelyada deegaanada puntland waxaana sidoo kale meesha ka bixi karaa taageerada ciidan ee ay dadka deegaanku ka sugayeen puntland mar haddii dowladda federaalka oo xamar fadhisa ay ku dhawaaqday in iyadu ay taageersan tahay hab walba iyo tilaabo walba oo nabadgelyo oo ka shaqeynaya aayaha iyo mustaqbalka dadka deegaanka aan u laabana laascaanood ciidamada puntland ayaa horay waxay u sheegeen in ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada tukaraq oo ay sheegeen inay qarka iyo kaabiga u fadhiyaan marka laga sii gudbo magaalada laascaanood ee gobolka soor ayay xiisada u muuqataa inay sii kululaanayso islamarkaana dhinacyadu ay isku diyaarinayaan dagaal adag ciidamada somalilan ayaa helay gurmadyo kala duwan oo kaga yimid deegaanada la deriska ah iyo sidoo kale ciidan laga soo daabulay aagga magaalooyinka berbera iyo sidoo kale hargeysa ee ka wada tirsan gobolka waqooyi galbeed ama maroodijeex iyo saaxil marka lagu hadleeyo luuqada somalilan sidoo kale waxaa jira ciidan beeleedyo kale oo ka tegay deegaanada gobolka sool kuwaas oo dul fadhiya aaga magaalada ceelafweyn iyo deegaano kale oo ay doonayaan in ay gacanta ku dhigaan waxaa sidoo kale arintan ay sii xoojinaysaa oo ay dabada ka riixaysaa in beelaha gobolada sool sanaag iyo cayn ay xoojiyaan isku duubnidooda waxaase taasi ay sii xoojineysaa daadashada dhiigga muwaadiniinta soomaaliyeed mar haddii ciidanka somalilan iyo dadka deegaanka oo aynan u kala socnayn dhul dhir iyo isir intaba ay yihiin kuwo iska hor imaad iyo sidoo kale khatar dagaalba ka dhex abuuri kara dowladda federaalka ujeedada fog ee war-saxaafadeedkeeda ayaa ah in goboladaasi maamul gobolleed uu ka dhismo dadka deegaanku gacantooda ay ku dhistaan kadibna meel fog waddaha gadaashiisa ah ay xukuumadda federaalk iyo guud ahaan ha-adaha dowladuba ay ka taageeraan in la dhiso ciidan ammaan oo dadka deegaanku ay samaystaan in mashaariicda horumarneed ee muddo ka hortaagnaayeen khilaafaadka siyaasadeed ee ka dhexeeya puntland iyo somalilan loo fasaxo deegaanadaas iyo in la baabi-iyo magacii ahaa dhulka lagu muransan yahay sbeuti if area arintaas oo noqonaysa mid ugu yaraantiisii dhammayneysa siina yareynaysa rajada somalilan ee soddon iyo labo sano kadib ay ku gaaraysay citiraaf buuxa maadaama halbeega qabiil iyo sidoo kale midka deegaana ee somalilan uu sii yaraanayo oo ay yaraan karto kalsoonida dalalka caalamku ay ku taageeraan xukuumadda hargeysa aragtidaeda qeybta hoose daawada noogu reeb falowgre o shiergare beijka dhambaalka wararka lena wadaag muuqaalkan saaxiibada nabadgelyo